السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى دي السلام يا ملك استعي ملو بواتشوكتان دنيدا دعالة ديدا دافي هيدا وانو كالتونا وقل كيبو بقل باندكو السلام يا وعافمات غبا الحمد لله رب العالمين. أذن كنو وحن دي رجينا يا إنا عافمات غبتان ملك استعي ملو بواكو سوغنتين وآولي با فرحاد أكونوشين أمدى صوماليات ملك استعي ملو بواتشوكتان با إن سلامت سلامت وقوقا لسان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيانا دكو سلامة يا إن كنتي إن أحرجيني يا إن أتشوي آدي أدو في عن كتشرتان أن أتشوي كتشوي سيا كتشرا كنتي إن ده هل كي ينبع أنسيكي إيبا حيايو إيبكي إيبا حيايو ستيمكي وإيبا حيا حتى أم كليلكي ما شاء الله تبارك الله good kunya kunya ma sha Allah ya adwayo salaama ya dhamaantiinba en asku sabad badan samaha breen ya adiya waladi salaama ya arto markuu horeysa en marka labaad waxa igu soo noqnoqday arigi qadar oo aan doonay markii ugu dambeeyay inaan ma taqaanay aan arigi qadar ka hadlo qadari aanaga runtii inaan program wada sameyno, inaanu TV-ga barnaamij shaqo wada sameyno, dabcan way isku kaay arki doontaan. Laakiin imika arrinka khuseeya family-giisa aan xadar waa markii ugu dambeysay ee aan soo hadal qaaday ama aan ka hadlay. Anyway, ka maayo sawma. Abaa waxma. Waxaan doonayaa inaan marka arag xadar aan in yar yar ta taabtaan ka hadlayaan doonayeen. Waxaa igu soo noqday message aad iyo aad u fara badan oo la isoo dirayo oo la leeyahay khadar mid qaadatay. Aad baan ugu xumahay inaan meel kaga dhacdaan inanka. Waa isagiiba meel kaga dhacdeen oo isagiiba ceebaysan. Mid qaadatay markaad leedahay ama waa la qaatay ama islaamo kala qaatay ama islaamahay fi mashiigisa waa islaamahaas way qaateen markaad leedihiin. Horta saga ayaa meel kaga dhacaysa. Waayo qadar waa human being bila aadan ilaahay abuurtay imaha alaab la qaadanayo lipstick-taa aan imika marsanayay iyo hortaada anaa leh it's me anaa intan dukaanka tegay lacag kasoo baxsada miiska haddaan intan saarto kaga tago cidna ma qaadan karayso because anaa iskale. Qofka qaadanaya ee qaataa wuxuu tirsan yahay qoftuugu oo xadayday lipstick uu tirsan yahay laakiin xaq uma laha inuu lipstick tayda qaato because anaa soo iibsaday anaa lacag soo baxsaday yaansan khadar marka alaab ma aha waa human being bila aadan weyn ilaahay abuurtay oo sharaf iyo karaamo la weyn maad qaadatay markaad leedihiin maxaa kasoo qaadaysaan oo kale yacnii things alaab la qaadanayo kale miyad qaadatay miyad qaadatay markaad leedahay waa xamuuradaha halka ay sarsaaran oo dee xamuuradii miyad qaadatay xamuuradii miyad qaadatay bahalki miyad qaadatay waa waxaa sumeeyaan bad kasoo qaadatay qof dhan oo bil aadan oo ilaahay abuurtay oo leewa qaadatay marka mid ban let me make a claim soomaalida sida waaweyn ee farta adag ee dhaadheer waboox loogu qora haddii kale waxa ma fahmaan qofna qof weyn oo soconaya oo bil aadan ilaahay abuurtay oo caqli leh oo karaamo leh maskax leh lama qaadan karo qofna ma qaadan karo isagu su meesha juus gareen buu geli karaa tegi karaa ma fahanteen ya aniga markaa isi weydiinsa qadar waxaa tiri waa qaadatay qadar waxaa tiri wiila shaqaynaya xagu kaala shaqaynaya muxuu qabanaya markaad leedahay waxa fiican aan yara fikirtay inta maan yara fursatay before you ask people silly questions and so we didn't waxa weeyaan in yar yara fikirtaa weeyaan horta aanu gabadh wari yaabaana more than 7 years ayaan TV ka shaqaynay waxaan YouTube-kan iyo social media-han iyo waxaan de wax aniga iyo cusub maaha qadarna waa YouTuber waana sugan yahay haddii aan barti social media ku wada jirno anay khadar waxa isu kaayo keenay isbaray waxa weeyaan isu kaayo keenay iskaaya baray waxa weeyaan wadad waxaan social media ku wada jira
isaguna waa sugan yahan aniguna wariyaan hay yaa mararka qaarkoodna waa ku tuurtaawan heesa laga yaabaa inay ereyba kasoo qaato heesii sameeyaan dabeetan ereyadii sii qaado ama qof kale sii siiyo laga yaabaa inuu tifigii igala shaqeeyo tifigii imaado sugan ii sameeyo wax ii sameeyo dabeetan aan barnaamijshii ka samaysano laga yaabo dad social media ku wada jira yaa ayaanu nahay waxa isu kaaya keena iskaaya barayno waxa weeyaan because of waxnu nahay dad mixnad wada leh oo meelka wada shaqeeya ayaanu nahay markaan leenahay khadar waan wada shaqeynaynaa markaan leenahayna waxa isu kaaya keena waxa weeyaan mixnada aan wada leenahay ayaa isu kaaya keentay anii khadar iskaaya barta London waxaa jooga kumanaan kun oo dumara ayaa jooga kumanaanka kun ee dumarka khadar ma isbarteen is yaqaanaan waa may mees weydiisin maxaanay khadar markiiba isukaaya keena iskaaya barasadaan mees weydiisin because of waxa isukaaya keena waxa weeyaan mixnada aan wada leenahay ee aan ka wada shaqeyna ayaa isukaaya keenta umaad qaadatay markaad leedahayna khadar alaab la qaato maaha waa human being intaa uu ka karaamo wen yahay uu ka darajo wen yahay inaa saa u fahantan ayaa marka ugu horeysa haboon oo qurux badan ma fahanteen aflagaada aad iyo aad far badan baa iga sukiin gaadhay adiguma islaamihii qaadataad ahayd adiguma islaamtii qaadataad macaynkan baad ahayd maya walaalayaal khadar waa human being bila aadan weyaan waa inaan karaamo leh oo dad iyo family ka dhashay yaa human being ilaahay karaamiyo weeyaan qofna ma qaadan karo asaaysay lipstiktayda anaa labo lacag kasoo baxsaday qofna ma qaadan karo daakaasabeni qofka qaatana waa tuug qadarna lipstik ma waa human being ilaahay abuurtay oo karaameeyey weeyaan waana saa ogaataan marka ugu horeysa salabaad islaam fara badanna messagii soo diraya muxuu kaala shaqeynayaa maxaad qaadatay miyaad guursatay miyaad dhacday miyaad isku kaaba kabasay macaynkin baa samaysan guurku adinku wuxuu idlayahay guurku iyo waxyaabahanaa sheegaysan adinkaa qiimeynayo wuxuu idlayahay ani guurku waxba ilamaha yoansaan habi waa nafteedu ka qofku markuu naftiisa habi ku yahay isagoo isku faraxsan yahay noloshiisa habi ku yahay waxyaabaha caynkaasoo kale ma qiimeynaysa waxaan guurka la yiraahdana ilaahay baa keena maalintii ilaahay qoray ayuu imanaya yaa isagoo indhala oo dhagala ayuu daf kusoo oonaya imanaya ilaahay wuxuu qoray meelna laguma baajiyo marka su-aalahan faraha badan leh online igasoo weydiinaysaan ay soo diraysaan horta markuu ugu horeysa joojiya shalay tole anoo youtube-ka daahir calasow ku jira ayaan waxaan arkay daahir cabdulla calasow aad baan kuu salaamaya daahiro daahir waa qof aada iyo aad aan isugu xidhannahay waa wilwalaalkaya respect aada iyo aada u dheer oo aanan qiyaasi karin ayaan daahir u ahaya laba qof waxaan nahay wanaag isku bartay oo wanaag isugu yimi inaan walaalkaya ilaa maalinkan bartay ilaa maalinka maanta aan daahir yacnii boqorad baan oo halkaas geeya aniguna halkaa halkeeda ayaan geeya because qofku walaalkaya markuu ku xushmeeyo kusoo dhaweeyo adiguna inaad u falcelisid waa very important ma fahanta marka anigu meyhi bise kanaarad meel oran jiray meyhi waxaan ahay qof bila aadan oo qofka bila aadankaah hadduu qalinkaa uu siiyo abaalgudkii qalinka garanaysa ayaan anigu ahay ma fahantin ha marka sida awgeed daahir aad iyo aad baan kuu salaamaya boos daahir youtubekiisa ayaan shalitoole dadaawanaya because daahir aad baan youtubekiisa u daawadaa xasaasi weyn wararka qaad ba qoorqoor iyo waxaa soo dhigaya ayay ku yaraxdaa waa daawada runtii aad iyo aad marka daahir anoo youtubekiisii ku dhex joo daawanaya ba waxa arkay wareysi u daahir qaaday oo kabarka qaaday gabadhaas waxay dee ma garanaya aniga laakiin shalay baaba iga horreysay afta codkeeda roman maqal laakiin waxay tii manchester baan deganahayo fiiman saaxiibna bay tiri oo fiimay qarba xog aada iyo aad u farbadankaayo bay tiri qof manchester degan isgaranaya wey male fiimay isgaranayan ba marka wareysigu daahir ka qaaday ayaa qaladaad farbadan iga soo baxay runtii qofkuna qof weyn ba ila codakeed qof weyn ba ila ekayd adugu foodhigii qof cagacagaynaysa ama haddaani dhaafin baani 50 gelin bata qof weyn ba ila ekayd mucjisada beryahan dhacdayna waxaa jirtaa dadkii waaweyna inay dib usoo rifees usoo qaateen ay u dhaqmayaan sidii caruurtii 12 jirka ahayd waayo bila aadanka rob muddo wuxuu ahaan jiray dadka waaweyn oo dadka yaryar hagi jiray oo qaladaadka u sheegi jiray
ودك يري روحي هل عسن ترين يجين قفك وين هذا كصوب حي أي يجين روم مدل صد قفك يران هذا كقفك مناكسين وين كصوب حي ورعة لكن بريام وحصوب الطي إني دتك هو وين رنتي أي آدي آد رنتي أي وصل نقدين أو they talk like 10 years old بوحلية مركع عروتي أن روم مدل كواعين حي قاعدني سا حي محي محي فائدة سا محي قاعدني سا وكل أي وريس حساسي ويان بركي وحنا عادي أدو شعر بعدين إلى يغير لقي ستان وعادي أدي جاي بي رنتي دتك وينا وحي صار نقدين it's like 10 years old تبنجر عمل سبحان الله هذا بلا بنية ولا دقي سنكرت ما دبانك دو تروح كنت رويها جو حاكو سمي بكنت روان قف وين وحنا وقف هالسا إما كم كان نيش جين لها رام وضل كل إيجني عرفت إيجني سي وصدقا ويا أوي ويا أركها ويا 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 وين ولا داريا أو ما هو المتجه اللي جتني متجه إنه ويجرا الجنس أنا الجنس يا سرير هو متجه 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 ما تقع واحد صومال داريه تعلين تي داريه قرص ناقه ناقه مدبانك. جنسنا أنت كأ جنسنا أو متجه يروى وروحنا قبيل كله قبيل كلام شفاف. لين ناقه قبده مدبانك تمر دار قبر قرص بدن. وعارف عمر waxay jiray fiimo waqbar madibaana oo isqarinaysa umar duule wajigiisa beelada so what umar duule qof lakiya ayn baa umar duule wajigiisa yeeshay imka yaaniga yar umar duule wajigiisa isa waxa weyn waa taariikh umada Soomaaliyeed umar duule deegan oo ka tagay weeyaan umar duule ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyay marka umar duule wajigiisa beelada waa qabar madibaana oo isqarinaysa bitri een waxa ay kala tiri ninkii hore fiimo soo guursadeen inuu jirteen oo ahaa oo markay wadanka geentay buu ogaaday ka bacdin wuxuu uga baxsaday uga tagay wuxuu soo ogaaday in fiimo gabadh ma dhimaana tabo baxsay so sorry atban waxma was so sad we and loser loser hada kamid ummada Soomaaliyeed waa loser ninkaas ma faantay een magac lagu sheegay leedahay waa nin ma jirteen oo caan ka soo haayay leedahay laqab buu indayna كنت أنا مدمان كهرباء إيجال الشرف هذا كنت يا إنسان أبا وحمة كلمة لا يسوي شيء تا عادي هذه حنا شيء ووحى تات شرف يا كرام الناس اللي لوك الجودي تي الله يصير وياي لكنك ما جرت أبوه رأي سو بوستي ها ملكو كان يحصل مالك قبل أسكون أنا سمع وراك هاي سمع تعبر كده متى ها waa leeyu sheegana ma moob moob ina abrigu la ku wala ishe ina abrigu la hala ishe ma ya la ku wala uga la ya uga wax dhan mid ciba socda sana ha gabadha umar duuga firki firki madbaak ya ku socda haye uga arag anu gaayna wuu fahmi oo id hoos sheegay mid gaan haye gabadha madibaan wajiga madibaan leeda umar duuga ka waran da qadar inaan ku aroosna arna ka waran inta ku aroosna adiga ha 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 كسكي أو كسكي قوية ولا با يبقى دونها سوى سوما ليد معا مجال سير معا ورئيسي كان هدى مباهي كرا ورئيسي كان مباهي كرا
waagii intaan ku wareystay dhegayso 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 intaan waagi ku wareystaa farmaajo lacag badan ku siiyey ee lagu soo calaacalay oo daaradnimo lagula yimid oo lagu yiri ninka habiisa dhulbahanta ah oo ay kusoo kala fariisay lacag jir wax igama siin kaliga ha cunto lacagtii farmaajo ku siiyey iskadaa farmaajoga ugu gaysa dhib waa ognahay heblaa kubka iyo hani kubka maya lacagtii lagu siiy meeqay ehday inta wati sheeg maya farmaajo meeqa ku siiy daacad adoo hadays ilahay hortii maya midgaha niman maxama gargaartaa gargaartaa wiya weye midgaha midgaha gabdhaha midgaamaha gabdhaha midgaamaha waa idinka qurux badan yihin intaas baa ku didaysiin aniga gabdhaha waxaan arkay madhibaanka ah gabdho qurxoon oo maasha allah oo kaalay arag hadday ku heesaanna waa yaabay codkay leeyihiin kartuun muuse waa saaxiibtay kartuun muuse saaxiibtay wey kartuun muuse kartuun muuse saaxiibtay wey waxna ma halayn ninkaana uma dhowaan gabadhaasa naagadhaa aragto ayaabsa dhaktarada oo edab la weeye ee waxaan kaa rabaa waraysiga ma sii day karaa kartuun muuse kartuun ha wallah waa dhaktarad wallah hiwaayadeeda u jirtaa youtubek anaa u tega xaflada anaa soo arka waa naagan caadi ahayn gabar madaxa weyn aniga madaawa markaan daawada ka jawaabaya kartuun muuse naag madaxa oo aan la heli karin weyn waxaan kaa rabaa hadda ma day karaa waraysiga waraysiga ma day karaa mise berito waa inta xoogaa lacag lagu siiya kusoo kala fariyna ya anyway daahir aad ba iga qusiyey moogtay aad baan daahir u salaamayaa waxa weeyaan horta marka uga horeysa waxay tiri kartuun ba qaadatay hadalkumana oo idin soo dhaafay waxay tiri kartuun ba qaadatay horta qadar wax alaab la qaata maaha waxay tiri meeshu igala shaqaynayaana qof walba oo kaltuun garanaya wuu iska garanaya qadar iyo kaltuun meeshay ka wada shaqaynayaan meesha ay tahay mabaantay gabadh wariyaabaanaha qadarna sanadku sheega waa sugan yahan waxaan ka wada shaqaynayna waxa weye sukaay kena skybury waa social mediaha shaqadaan ka wada shaqaynayna waxay noqonaysaa social media bay noqonaysaa halkanay leedahay gabadh dhan youtubeka maalin walba taaganay leedahayna youtubeka anaa laygu talagala youtubekana aa sheegaysid ee aad leedahay youtubekay fadhidaa anaa laygu talagalay because mixnadeedi weeyaan anaa ku shaqeeya wariyanahay 7 years baan tvs u fadhiya youtubekan iyo waxaan sheegay social mediahaba waa tii aniga laygu talagalay inaan anigu warkayga arrimahaygan kusoo gudbisto ma fahantay waxay ka shaqeysaa markaad leedahayna shaqo waa shaqo shaqo darajo ma ka leedahay ma fahantay yaa anigu haddaan guryaha dadka intaan tago aan soo xaadi iyo guryaha dadka usoo maadhiyo kistoo lacagtii kasoo qaadanayo oo nafteeda ku dabarayo shaqaan u arkaa waxaan u arkaa inaan gabadh sharaf le ahay oo soo shaqaysatay oo lacagtiida soo qaadatay ayaan u arkaa runtii ma fahantay shaqona waxaad ka raadinaysa mga maxay ka shaqaysaa maxay tahay aniga shahaadada shahaada leegha soo dhigato soo dhigato maxaan usoo dhigana waa yaa khasbay inaan soo dhigto meesha shahaadada shahaadaleg inaan soo sawirto soo dhigto meesha igu khasbay yaa all you have to know is just kartuun ma shaqaysataa 17 hours a night ye waaga igu baryasaan u shaqaynaya cagaay barara waa shaqaysta walaal xoogaygan cuna aniga xoogaygan cuna youtubekan aad sheegaysidna waan taaganaya timekayga ay saamaxayna taagnaado inaan shaqeeyo wariyo noqdo baraha bulshada ku jiro arrimahayga iyo gurigayga nolosheeda dabirto kartideyda ayaa ii saamaxday ilaahayna wuu hergeliyay ma fahantay youtubekaad leedahay waa ka shaqaysataana yes
kama shaqaysto freelance ma xaq YouTube ka hadan ka shaqaysanayo maanta 400,000 subscriber ma kor u dhaafi laha because hadan xinadeedi iyo awoodeedi aan galin lahaa aan galin lahaa laakiin ma galiyo runtii waa bay ogtiin baynaan YouTube ka active ku ahayn oo aanan aad iyo aad ku shaqayn oo ogtiin ba taas laakiin hadan galin lahaa waqtigii aan social media ha galiyay ee aan ku jiray hadan YouTube ka galin lahaa focus ka saari lahaa maanta cirkan joogi lahaa laakiin ma joogo maanta abba waxma ma fahantay dad shalay toole last year labadii sano ee ugu dambeeyay YouTube ka furta soo galay ayaa maanta cirka maray anoo YouTube kaygu 6 sano furan yahayna yani maanta wuxuu taaga maray ma kamay ka shaqeeyay YouTube kamay ka shaqeeyay laakiin aad baan jecelan lahaa xinadayda aan ku shaqeystay ee hobbigayga ah inaan geliyo waqti oo aan ku shaqeysto aad iyo aad baan jecelan lahaa laakiin ma gelin leysi baan ka noqday oo waxaan shaqooyinkayga kale ku mashquulan ka shaqeysanaa shaqana waa shaqo haddaan dibadda xaado haddaan guriga xaado haddaan dhakhtar ahaan isbitaal kasoo shaqeeyo wax walba aan ahayba shaqo it's a shaqo lacag baa ka soo gelaysa lacagtana naftu ku dubaysa shaqeysaa sharaf leh ma maqli jirti ha kabar shaqeysaa taa sharaf leh faante marka waan shaqeystaa qadar ay leedahay waa la qaatayna خضر على بلقة كما هي هي سيوم بين بلا آدم ويان يسكن يس سيكل هذا هذا أرتق هذا شو يجي ما درت إلا هذا هنا خضر إنما ذا سوماليات إنما ذا أبو قرح ذا بدن لكان أنت قوي بكتشرة قبيل كان يراد الناس ولا ذا قبيل كما ها قبيل كما ها ولا ذا هنا هو كيس أباد قبيل أين سوماليات وين بدون كنا باق قبيل فيما عين كان فيما مدمان فيما وتشك عمر دولي فيما سدنا ويدون كنا باق قبيل we don't care fiima qabil kale cid yahay laakiin waan naqaanaa fiima in fiima tahay oo gabar Soomaaliye tahay sharaf leh ka soo fududa karaama leh oo intii doonto ka sumcad iyo karaama badan waan aragnaa ya jawaab taadi oo tuduuban I think in wajiga kaaga dhufta bay ila tahay aad baa ku salaamay Dahir Cabdulla Cali soo xalay tolo dhawn qoslay barnaamijka markaan dhageystay ayaa xalay dhawn qoslay markaa aad iyo aad baan ku salaamay in wani wada saamay umada Soomaaliyeed meel kasta imir baa joogtaana khadarna waxaan lay wariyay khadar walaal ilaa baan kugu dhashay uniyo islaam ahaan adigu soo fasaxday Manchester uma Manchester fadhiya uniyo iga qabo laa kugu dhashay khadar waa ku barayay niyo islaam adigu soo fasaxday oo bari bishad ku jira kaftan baa qaadatay gabadha kaftan ay aa qaadatay gabadha khadar oo sidatan simay walaal oo inta sufurista xad dhaaf ah oo amnat alaab la qaadanay in inta leave alone inta ii ciluri ay yaa yaa adiyad bin salaam ee muddiida qaaliga ah in sharafta iyo karaamada leh adiyad bin wada salaam ee dhammaan timba een inta soo caayda iyo inta soo amantaba aad baan idin wada jeclaa dhammaan tiim kasta oo caaybiin aad iyo aad baan ku wada qabsaday waan tabaaba meesha wax caay ah hadaan ku jirin waxaad waxba qaldan wallahi sometimes time ay kuma jirto ka caada Soomaalida I'm very very waxaan ku ay interesting no soo ira caaya misko habadi iyo labadii caayda ay hadan meesha ka waayo boring ma noqonaysa ma fahantin yeah marka waa so silly silly people ay tamaya hadii meesha laga waayo waxay noqonaysaa boring marka intii inay soo caayday intii inay soo amaantay intii inay soo tucaysay intii inay soo abartay intaba I love you guys from the bottom of my heart aad iyo aad baan jecel ma fahantin in intaas aan ku soo gabagabeyni wadan salaamaya barnaamijkan khadar u sii gudbiya oo yaa khadar walaalo ilaah baan kugu dhashay ilaah baan kugu dhashay walaal khadar yaa anaga khadar oo islaam aan dhaakirnaa iyagaa yeeli salaamayo dabagal ya youtube ka ka shaqaysataa ma naagta youtube ka dhawrada youtube ka allah iyo talaga aan dhawrada aad ugu maxay wadaayo hello youtube is mine ana allah iyo talaga youtube ka aan dhawrada ka shaqaysto abba in salaamayo lama tii bixir fulbada rajinaa